علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warkaabiina ee calan sida media waa habiina ma ahad soo galay socodba xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya dagaal yahana ka tirsan ururka al shabaab ayaa la wareegay degmada matabaan wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya gudiga fiid oo soo saaray amar xasaasi ah oo ku saabsan xilibanada laga soo doortay ceelwaaq aan ku horeeyay faahfaahina dheerada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka dhacay deegaanka jasiira ee duleedka magaalada muqdisho kaas oo u dhexeeya ciidan ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaad macawiislay ah wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay muran ka dhashay qaad laga soo dejiyey xeebta waxaana isku dagaalay labada dhinac sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi dagaalka ayaa si gaar ahay u dhex maray ciidamo isugu jira militariga iyo booliiska doonayay inay jaadka soo gudbiyaan rag kale oo macawiislay ahi oo iyagana ku sugnaa halkaasi dagaal xooggan ayaana ka dhacay warar kala duwan oo ka soo baxay ayaa sheegayaan halkaasi uu khasaare ka dhashay iska horimaadkii labada dhinac walow aan si rasmi ahay loo xaqiijin karin waxaana socdo baaritaan dhabahay dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka ka qarxay halkaasi kaasi oo ilaa shalay xiisadiisa ay ka taagneed ceel huur iyo ilaa waddada timaada jasiira ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadaasi oo ah mid soo noqnoqotay islamarkaasina geysatay khasaare xooggan magaalada muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa inta badan ka dhaca iska hor imaadyo kala duwan waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka ahi dhinaca kale ururka al-shabaab ayaa waxay la wareegeen degmada matabaan oo ka tirsan gobolka hiiraan balse hoos tagta maamul goboleedka galmudug al-shabaab ayaa si nabadgelyo ahay kula wareegtay matabaan markii ay isaga baxeen ciidamada booliiska ee ka tirsan galmudug kuwaasi oo magaalada isaga baxay markii ay heleen akhbaar sheegaysa in ciidamo ka tirsan al-shabaab gudaha u soo gali rabaan magaalada wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya degmada matabaan ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha degmada lagu arkayay dagaalyahanno ka tirsan al-shabaab oo koox koox u socda al-shabaab ayaa gudaha u gashay xarunta degmada iyo saldhigga halkaas oo la sheegay inay burburin ka wadaan sidii ay dhowaan ku sameeyeen markii ay qabsadeen degmada matabaan oo ka tirsan gobolka hiiraan ayaa waxaa dhowr jeer isku beddelay ciidamada galmudug iyo ahlu sunna waxaana bilihii lasoo dhaafay ay wajahday xaalad amni darro madaxda maamul goboleedyada galmudug iyo saraakiisha ciidamada qaybta 27aad ayaa weli ka hadlin la wareegitaanka ururka al-shabaab ee degmada matabaan ee gobolka hiiraan tan iyo markii ciidamada ahlu sunna ay isaga baxeen matabaan kadib markii ay isku dhaceen maamulka galmudug waxay matabaan hoy u noqotay kooxda al-shabaab waxaana degmada lagu reebay ciidamo yar oo ka tirsan galmudug kuwaasi oo isaga baxayo magaalada markii ay ogaadaan in kooxda al-shabaab ay weerar ku soo yihiin dhinaca kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee fiid ayaa dalbaday in si deg deg ah loo dhaariyo xildhibaanada laga soo doortay jubbaland gaar ahaan magaalada ceelwaaq kuwaasi oo qaatay shahaadada xildhibaanimo guddiga ayaa sheegay inay qoraalkaani soo saareen kadib markii ay arkeen in doorashada guddoonka golaha shacabka ay dhowdahay isla markaasina aysan suuragal ahayn in kuraasta gedo oo maqan la qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo kana jawaabaya baahida loo qabo dardargelinta iyo dhammaystirka doorashooyinka iyo xaqa ay beeluhu u leeyihiin inay matalaad ku yeeshaan doorashada golaha shacabka kow markuu arkay wakhtiga la qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka laba markuu arkay baahida loo qabo in xildhibaanada harsan aysan ka harin doorashooyinka saddex markuu arkay inay waajib tahay inay matalaadooda ay ugu qayb galaan doorashada guddoonka aqalka hoose guddiga doorashooyinka wuxuu go'aamiyey in xildhibaanada lasoo doortay ee soo qaatay shahaadada xildhibaanimo ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaariyo si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ahi ugana qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo madlan yahay 27-da bishaani ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa amray in la joojiyo doorashooyinka ceelwaaq iyo garbahaare isbarbar socda isla markaasina waxa uu ku baaqay in shir deg dega isugu yimaadaan madasha wadatashiga qaran si ay arrintaasi xal ugu gaaraan hase ahaatee warkiisa lama dhegaysan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya booliiska soomaaliya oo shaaciyay in lasoo badbaadiyey taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal xijaar oo goobta qaraxa xalay la weeraray ku sugnaa islamarkaasina si dirqi ay kaga badbaaday booliiska ayaa soo qoray taliyaha oo goobta qaraxa ku sugnaa ayay soo badbaadiyeen ciidamada sida gaarka u tababaran k
كدب ويركي عاوة لغو قادي الليدو انتكالي الله كبد باديو ايي كسو قرين بقا قيبتا لدقالان كمقادرات كيسي اي ديدا بوليسكا سيكستوها اهاتي وير العلوس ايا هالكاسي لغو قادي ورقا قار ايا وحاي شيغيان مركي او هالكاسي كدقا قيا ان لصو وير ري حسا اهاتي حلبانو ايا سياسيين بدن ايا كسوغنا داد بدن ايا هالكاسي كل انتي سيدا ورقي او قدن بي اي شيغيان سيدا اي اوغاتي علان سيدا ميديا وحا هوتيل كلا وير ري كالسعودي شر اي سوغي مادين سياسيين تباشا دول مهانتي iyo mas'uuliyiinta ku metesha dawladda federaalka Soomaaliya ugu yaraan 10 xilliban oo beesha dul mahante ka soo jeeda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo siyaasiin uu ku jiro hoggaamiyihii hore ee maamulka qaatuma state maxamed yusuf jaamac indashel oo ka soo wada jeeda beesha dul mahante ayaa ku shirsanaa hoteelkaasi sida ay calan sida media u xaqiijiyeen xubna kamid ah mas'uuliyiintaasi waxaa la soo badbaadiyay inta badan dadkii ku shiraya hoteelka ee beesha dul mahante u badnaa qara xagaariga loo adeegsaday oo lagu dhuftay afafka hore ee hoteelka oo lagu magacaabo beskatore ayaa ku bilowday weerarkani wuxuuna hoteelkaasi ku yaalaa inta u dhaxeysa hotel beach view iyo ocean view ee xeebta liido adeega gurmadka degdega ah ee amin ambulance ayaa warbaahinta u xaqiijisay dhimashada lix qof iyo dhaawacyo tiro kale intaas ka badan waxaana weli gudaha hoteelkaasi in muddo ay ku dagaalamayay raggii halkaasi soo weeraray hase ahaatee markii dambe ayaa laga xoreeyey dadka ku dhaawacmay weerarkani waxaa ka mid ahay taliyaha ciidamada birimadka ee booliiska soomaaliya jeneraal siyaad waxaana la soo badbaadiyey dad siyaasiyiin u badan isla markaasina halkaasi joogay si kastaba ha ahaatee hoteelkani waa u cusbaa isla markaasina waxaa macquul ahay inuu canshuurta al-shabaab dhiibi waayey isla markaasina sidaasi lagu soo weeraray hase ahaatee waxaa isweydiin mudan in xeebta liido ee rag hubaysan ama gaari qarax sida uu soo galo waxaana la og yahay inaana loo ongaleen gawaarida shacabka ah ay wataan in ay gudaha u soo galaan xeebta liido ama aagga ay u badan yihiin hoteelada magaalada muqdisho xeebta liido farweyn ayaa ku godan arrintaasi dhinaca kale qoorqoor iyo guud laabe oo ku loolamaya hal kursi waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan ay magaalada muqdisho ku yeesheen sanataro ka tirsan aqalka sare oo laga soo doortay deegaanada hirshabeelle iyo galmudug sidaay ogaatay warbaahinta kulankaasi ayaa ujeeddadiisu ahayd in sanatarada galmudug ay ka codsadaan kuwa hirshabeelle in sanatar cabdixakiim macalin axmed looga tanaasulo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo uu kula tartamayo musharax ka soo jeeda hirshabeelle gaar ahaan beelweynta xawaadle kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxaa isku haysta sanatar cali shacbaan ibraahim oo laga soo doortay hirshabeelle iyo sanatar cabdixakiim macalin axmed oo isagana laga soo doortay galmudug ahna beelweynta habargidir madaxweynayaasha labada maamul goboleed ayaa la soo warinayaa inay kala taageersan yihiin labada musharax ayada oo mid walba uu dadaal badan ku bixinayo sidii uu kursigaasi ku heli lahaa qof ka soo jeeda deegaankiisa xogta aan helnay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in sanataradii ka socday hirshabeelle ay diideen inay ka tanaasulaan kursigaasi isla markaasina ay sheegeen inay diyaar u yihiin in la tartamo oo qofkii guulaysta uu helo dooda u weyn ee ay qabaan xubnaha hirshabeelle ayaa ah in kursigaani oo ay wadaagaan beelo ka soo jeeda labada maamul aysan hadda sax ahayn in mar kale uu dhankeeda jirsado galmudug maadaama shantii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey sanatar laga soo doortay deegaanada galmudug hase ahaatee shirkii waa lagu kala tagay waxaana lagu ballamay inuu qof walba codkiisa dhacsaday isla markaasina hoolka doorashada laysugu yimaado dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.